jaamacadda Tugdheer iyo munaasabad ballaadhan oo Sabootina waxay u sameysay ardayda barnaamijka shaqo qaran ee dufcadda labaad sanadkan ku soo baxay, kuwaasoo kor u dhaafaya 30 arday isla markaasina ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Tugdheer. Munaasabaddan ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Tugdheer, xildhibaane ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, saraakiil ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Tugdheer, iyo sidoo kale xubnahan dhallinyarada ee ku guuleystay barnaamijka shaqo qaran ee la sabootiyey. ugu horreyntii munaasabaddaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey isla markaasina tilmaamay doorka aqooneed ee jaamacadda Tugdheer iyo sidoo kale timiraha ay soo saartay jaamacaddu. Guddoomiyaha jaamacadda Tugdheer Professor Maxamed Geed Caabi: ujeedka xalfadeennan ayaa ah inaan u hambalyeyno dhiirigelinana ardaydii ka baxday jaamacadda Tugdheer oo ku guuleysatay itixaamaadkii shaqo qaran. Weliba ardaydaasi ay noqdeen ardaydii ugu sarreysay kaalmaha sarena ka galay itixaamaadkii shaqo qaran. Waxaan leenahay waxaad gaadheen mid ka mid a yoolkii waxbarashadiina, kaasoo aad guul u soo hoyseen, ugu horreyn faamiligii iyo waalidkii idin ku soo tabcayay, ka labaadna aan odhan karo waxaad guul u soo hoyseen jaamacadda aad dhiganayseen. Oo muhiimadda iyo ujeedka jaamacadda u dhiganayseen ay tahay inaan marun aragno aqoonta ay jaamacaddu idingelisay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu sidannaa magacii gobolka. Magaca gobolkuna runtii ma hawl yara. Waxaa loo baahan yahay ardayda ka soo baxaysa inay noqoto arday taya ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan. Waxaa Ilaahay mahadiya inay intaaba ay jaamacadda Tugdheer ardayda soo baxaysa ay yihiin aqoon ahaan marka loo eego ardayda ugu sarreysa gobolka. Aan ku tilmaami karo anigu guulaha ay soo hooyeen oo aan maanta ahayn fayskana fayskii labaad ee shaqo qaranna ilaa kuwii dibadda loo diray ay ka mid yihiin ardayda jaamacadda Tugdheer. Geesta kale waxa munaasabaddaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uulka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Tugdheer, qaar ka mid a macalimiinta jaamacadda Tugdheer iyo sidoo kale xubna ka mid a ardayda ku guuleysatay barnaamijka shaqo qaran, kuwaasoo tilmaamay tayada aqooneed ee jaamacadda Tugdheer isla markaasina u hambaliyey ardaydani. 2500 ee ka mid noqoteen 1500 ee hore iyo kunkan dambe waxaa laydin tababaraya inay muwaadin noqotaan. Marka muwaadinimadu waxay ka mid tahay inaad diintii Islaamka fulinayso, muwaadinimadaadi ibni aadinimadaadi iyo qof bini aadinimadaadina waad fulinaysaa, ajarna waad ka helaysaa. Waxaan ku dardaarmayaa waxaa laydin dhigi doono ee muwaadinimada soo weelayo. Aad iyo aad bay noogu tahay farxad in maanta arday ka mid a ardayda jaamacadda Tugdheer University ay ka qayb noqoto oo ku guuleysato barnaamij ka mid a barnaamijyada dalka oo ay taan u galaan kuna guuleystaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyagoo sita ADG iyo aqoontii ay kala kulmeen ee jaamacadda Tugdheer University. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyeynaynaa. Waxaanu ka midnahay annagu barayaasha jaamacadda oo annaga inoo tahay guul gaara iyo farxad gaara. Marka aad iyo aad bay arrintaasu noo farxad gelinaysaa. Naftu waxay u baahan tahay mar kasta iimaasaba, haddana waxay u sii baahan tahay karaa xeeraha motivation. Motivation waa lagu quudiya nafta. Marka in la motivate gareeyo oo de madaxdii qaranka, madaxdii jaamacadda, intii iyo macalimiintii bay idii timaado idin soo sharafto, waxaa keliyata weeye in laydin mudnaansiiyo oo laydin hambalyeeyo oo laydin dhiirigeliyo. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inamada iyo hablaha caawa halkan jaamacadda Tugdheer ee magacii gobolka Tugdheer ku soo guuleystay. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya hambalya aadin leeyahay. Jaaniska weyne ee aad runtii hesheenna waxa weeyaan ummad inta kale ee reer Burcaani helna waxa weyaan inaad si yaro fudud ay ku shaqaalowdeen. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda sida wanaagsan aad ugu dhiirateen inaad waddankiina u shaqaysaan, inaad wax u soo qabataan, iyo sidoo kale sida wanaagsan aad uga farxiseen inaad ka mid ahaataan maanta jaamacadda Tugdheer oo ardayda faraha badan ee jaamacadda ka qayb galaysa. Jaamacadduna idinku faani doontaa. Waxaan u mahadcelinayaa mahad aad iyo aad u ballaaran, mahad aanan soo koobi karayn jaamacaddayda Tugdheer. Waxaan dhihi karaa jaamacaddayda Tugdheer waa mid meel kasta aan joogo aan kaga faanayo, waayo maanta haddii aanan iyada kasoo bixi lahayn oo ma aanan iyadu heerka ay soo gaadhsiin lahayn, maanta maan noqdeen xubin ka mid a xubnaha kusoo baxay shaqo qaran.
waxaan leeyahay abaalkeeda ma gudi karayo ilaahay uun baa gudi karee macallimiintayda sharafta leh gudoomiyahayga sharafta leh iyo jaamacaddayda sharafta leh gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay barisaab ku xigeenka gobolka Tuudar iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco kuwaas oo u hambalyeeyay ardayda iyo jaamacadda Tuudar intaba ardaydan badan ee gobolka Tuudar ku hoggaaminaysa inay shaqo qaran ku guuleystaan imtixaanka runtii la xulay ee la adkeeyay ee la istul taagay ee qof walba siduu u galay aan garanayo ee aan wasta iyo hebel iyo heblaayatoona aan lahayn ee qarsoona waa idinku hambalyeynaya guusha waxaa keenay ayaan Allaah idin siiyay waalidkiin ba keenay idinka keenay macallimiintiina iyo jaamacadiina ku xusan oo ku sumtan inaan shaqo qaran maanta idinkoo wajigi kala baxay waxbarashadiinna inaan ku guuleysataan qodobka qulay looga jeedaa waxa weeye waa inaan noqotaan asad dalku leeyahay maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan ku hambalyeynaya waan ku baarigayaa waa guul uu gaaray waxa qabadkiisana waxyaalaha la taaban kara ay ka mid tahay ardayda shaqo qaran ee jaamacadda Togdheer ka baxday inaad kala soo galo aad iyo aad baan u faraxsanahay inaad kala soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana mar labaad iyo mar saddexaad ba kulay waan ugu faraxsanahay marka koowaad waan idin hambalyeynaynaa mar labaadka waan idin ducaynaynaa waxaad ka mid tihiin oo aad sidaan magac weyn marka koowaad waxa ka socotaan gobolka Togdheer marka labaad waxa ka soo baxday jaamacadda magaca Hooneed gobolka Togdheer marka waxa sidaan idinku ardada kale ama ardooyinka kale ee shaqo qaran ee gobolka soo baxay wax badan ba dheertiin intaan insha Allah taala inay ka muuqato oo maxay tahay haday noqoto firfircooni haday noqoto sabir haday noqoto maxay tahay iskaashi iyo iska warhayn marka idinku waa ka duwantiin ardadii hore wa Khalid Bakayle wararka fogaanarka xorta Star TV Burco.